magaca dhaanto bay la wadaagtaa hirwooyinka midan dhudhun iyo laba diraac ayay dhaafsiisan tahay ereyada dareen kale waxay ka soo maaxdeen axmed muuse abwaan bulshaawi muusiga dananayana waxaa xaraga tumay ustaadka weyn maxamed xuseen habane waxaanka iyo codku waa dhaantayaanka sawdka macaan axmed eeshcalaa qabanqaabadii iyo isku dubiridkii ismaaciil carab waa ana sakiilka case iyo cabdiweli axsan dhuuxo idin leh soomaala iyo xagga sacaabka Ane helay sunde heli diray wadamayste Anu hodaya kuru salehay nin mar dauron Kehe helan dun dihi hilawa Qaradaha amohan marwa wanso Dehmaray dandin kula Nidana dursane Abdihi Qaisar Mangu Dinta Qaradaha Amohan Marwa Wansoho Dehmaray Dadi Kuwa Nidana Dursane Mahana Arage Damayse Abdihi Qaisar Mangu Dinta Yo handle, good guy, I don't know how to be here